وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينها مدحوين كحيقينك رئيس البرلمان دمان وإذا سلام يا جزاكم الله ألف خير إن هذا الكبادين مايو حقوصوا عرورنا ياون الحمد لله رب العالمين بالكهر مركيونو يمادين أخونا عبد الرزاق يوفدو هقامين يي وإن غدا البادين إن شركة إسلامية هي مؤتمر إن يكون قبصدان سومالي لاند هرجسنا يكون قبصدان علماء ذي دبدي يجذبة عسكو قطعان سشرف ليه أيام كقابلني ويهبان كنري جوش وجوشيني ودكوا ودنكيني دتكوا دتكيني سود وهذا الحمد لله مباشرة نحن كصقلني ونلحريرني وزير دي دينتي أوقافك وزيرنا شيخ خليل عن أول كهلني هو موافقة دي كواد مركزي شرف يقيم له أي الحمد لله رب العالمين ودعي annaguna waxayna anaga dowrka nasaarana wuxuu aha hadii ay ku rooyahay culimada soo dhaweyntoodii iyo in laga shaqeeyo sidii ay u nasan lahaayeen ee dawladuna nooma kala harin ama wasaaradinta qafta han noqoto ama wasaaradda arrimaha gudaha han noqoto wasiir maxamed kaahin iyo tiimkiisa marka halka waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum ee adduunka waa lagu faana adduunyo magaalooyinku way ku faanaan inay qabsadaan dhacdooyin caalami ah dalxiis kay kordhisa magaalada magaciida qaada ee waxa la yiraahdo soft power ka waxa la yiraahdo way oo maxay tola intaas oo imika intaas oo milyan oo qof ba ka daawaday online ka daawaday dhacdooyinka maxay tola ka daawaday market kubaad bixin lacag kubaad bixin ee adduunka la illa is market gareya waa lacag badan bay bixisa marka ee waxyaabaha waa talaabo magaalo heblaayo waa tala yiraahdo waxa lagu qabanaya tartanka gaariyada ayaa lagu qabanaya tartanka maxay ayaa lagu qabanaya wasaaradaha dalxiiska iyo wasaaradaha ba lacag ku bixiya oo u tartamo ilaada anaga noo keenah oo wad ogtiin imi ka in la yiraahdo meel heblaayo waxa lagu qabanaya olympicii ba lagu qabanaya ama meel heblaayo koobkii adduunka lagu qabanaya tartanka adduunka ka dhaca weynaga og maxaa la raadinaya waxa la raadinaya magaca in la raadiyo marka alxamdulillahi rabbil caalamiin hargeysa caasimada soomaaliya bifadlillahi wa karami taxta ri'aasat muuse biixi iyo dowladdiisa inay noqoto meel lagu soo hanto oo quraankiina lagu tartamo wacdigii iyo waanadiina lagu tartamo waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran abaal baan u haynaa jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum sida ay dawladdu noo soo dhaweysay xaqiiqatan abaalka muxtar waan haya waxaan kaga baxayaa culimadii dibadda iyo gudaha ka soo qayb galay jazaakumullahu khayran saadata ar-rais intii dibadda kala socotay online-ka marka laga reebo kumaakum ayaa isugu yimid muxtaray oo life maxay tola u yimid muxaadarada bilaabna saa afarta iyo barka la furayo dadku kowda duhurnimo ayay sii fadhiisan jireen dumar yar markaas intay qaacadu buuxsanto ayaa hodheelkii weynaayd ogeeday mansuur ayaanu bac intaanu gogolnay ayaa ilaa garo meeshii lagu ciyaar jiray kubadda garoonkii ku yaallay hodheel mansuur ayaa la sii goglay geedadkii oo dhan bay dumarku ay gogladeen oo kuraasi iyo gogol maxay tola la dhigay maxay markhaati u tahay arrinkaasi arrinkaasi markhaati wuxuu u yahay shacabkaagu sacadata ar-rais inay u ooman yihiin oo u baahan yihiin oo soo dhaweynayaan kitaab Allaahi wa sunnata Rasuuli sallallahu alayhi wa sallam in loo sheego oo loogu celceliyo oo la fahansiiyo khatarta xagjirnimada khatarta ay leedahay fahamka qalloocan ee diinta laga qaataana waxa keliya ee sacadata ar-rais awdi kara ee yarayn kara waa cilmiga saxiixa ee sharciga oo la faafiyo iyo dad culammadu adduunku ay ku kalsoon yihiin culammadii dadkan diintooda u hayay ee culammadu kalsoonida u haysay iyo dadkii la is la istuso oo u yimaadaan halkaas waa halka koowaad ee aynu ku yarayn karno waxa laala wixii khatar ku ah diin qalloocan oo ina soo gasha marka inaynu sidaa aad u soo dhaweyseen sidaa u gacan qabataan inaynu tan iyo kuwa ka duwanba inaynu maxay tola samayno jazaakumullahu khayra wa barakallahu fiikum wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam assalaamu calaykum wa raxmatullah